baarlamaanka dalka Itoobiya oo ansixiyay in xukuumad ku meel gaara loo sameeyo gobolka Tigree xilli TPLF iyo shacabka gobolkaasi ay ka soo horjeesteen go'aanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Warbixin ayaan idin kaga haynaa daawadayaal. Maxay labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF isku haystaan oo sababay dagaaladan muddada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya? Warbixin ayaan idin kaga soo gudbin doonaa oo halkan ayaad ku daawanaysaan saaxiibayaal. Dagaalada Itoobiya oo sabab u noqon kara in guud ahaanba dalkaasi Itoobiya uu burburo welibana uu kala go'o, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxib, oo marka ay kugu horreysay inaad daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share gree muuqaalka oo laag saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Intaba aynu ku bilowno markan, golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ansixiyay qaraar dowladda federaalka ah u fasaxaya in xukuumad ku meel gaar ahi loo dhiiso gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigray. Fadhi degdeg ah oo ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya ayaa aqalka sare waxa uu ku ansixiyay qaraarkaasi, iyadoo aanay ilaa haatan muuqan in xiisadda ka taagan gobolkaasi degayso. Jimcihii ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in militariga dalku qaaday weeraro cirka ah oo uu ku burburiyay xarumaha saanadu u taalo maamulka gobolkaasi, waxaanu sheegay in weeraro kale la qaadi doono. Xukuumadda Abiy ayaa ku eedeysay xoogaga gobolkaasi ee u daacadda ah xisbiga TPLF ee talada gobolkaasi hayay tan iyo horaantii sagaashamaadkii in ay weeraro ku qaadeen saldhig militari oo gobolkaasi ku yaala, iyo sidoo kale goobo ka tirsan gobolka Ladiriska ee amxaarada. Duqeyntii diyaaradaha waa la fuliyey, welina way socotaa. Duqeymahaasina waxaa loo fuliyey si loo wiiqo awoodda cadowga meelo ka mid a deegaanka Tigree, gaar ahaana agagaarka magaalada Makalla. Waxaa markaasi ku kaydsan gantaallo aad u badan, gantaalladaasi oo riddadoodu gaadhi karto ilaa iyo 300 oo kilomitir, markaasi aanay kooxaha fallaagadu ahay aysan u isticmaalin annaga ah oo ka duulayna. Xogaha naga soo gaaray Makalla ee ahaa in ay tijaabo wadaan ay gantaalladaasi u isticmaalaan ayaynu si aan waxyeellada ka imaan karta uga hortagno. Waxaan gabi ahaanba burburinay raadeeradii markaasi iyo gantaallada riddada dheer ee halkaasi ku kaydsanaa. Balse duqeymaha dhinaca cirka ah ee la fuliyey ma ahan kuwa lagu beegsan doono ama lagu beegsaday goobo shacabka, ayuu yiri ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la hadlay amarkii markaasi uu ku bixiyey in la duqeeyo goobo ku yaala gobolka Tigree. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in howlgalka militari ee laga bilaabay gobolka Tigree looga gol leeyahay in lagu soo afjaro isla xisaabta la'aanta ka jirta gobolkaasi. Abiy waxaa kale oo uu intaa ku daray in ay lama huraan tahay in hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka maxkamad la soo taago oo lagula xisaabtamo xasilooni darrada ay halkaasi ka abuureen. Diyaaraduhu inta aanay soo kicin ayaan halkooda ku burburin doonaa. Madaxweynaha gobolkaasi Debretsion Gabri Michel ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi ay difaaca kaga jiraan xuduudaha gobolka. Waxaanu markaasi intaa ku daray in ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaal ku soo qaadeen xadka deegaanka Tigree. Kataaju Reedha oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada gobolka Tigree haya ee TPLF oo isna warbaahinta Tigree la hadlay ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed hubka gacantiisa ku jira oo dhan inuu isticmaalayo waan ognahay, annaguna tallaabooyinka uu isagu qaado kuwa laba jibaarkooda ayaan qaadaynaa. Diyaaradaha dagaalkan halkooda iyaga oo aan ka soo kicin in aan ku burburino ayaan diyaar u nahay. Warbaahinta ah deegaanka Tigree waxa ay baahisay muuqaal shacabka magaalada Makalla qaar ka mid ah laga duubay oo ay shacabku ku sheegayaan in ay diyaar u yihiin inay difaacaan weerar kasta oo xukuumadda Abiy ku soo qaado deegaankooda. Xogaha ka soo baxaya dowladda Itoobiya waxa ay sheegayaan ciidamada dowladdu in ay hub culus ku garaaceen tuulooyin ku yaala xadka deegaanka Tigree, ayna qabsadeen deegaano dhowr ah balse ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijiyay. Iyadoo dagaalka deegaanka Tigree sii xoogaysanayo ayaa waxa ay soo taray baaqiyada markaasi labada dhinac ee dagaalamaya gudaha iyo dibaddaba uga imaanaya ee laga codsanayo in ay dagaalka joojiyaan oo ay miiska wadahadalka wada fariistaan oo ay khilaafka taagan ku xalliyaan. Xiisadda u dhexaysa TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa taagnayd in muddo ah marka laga soo bilaabo 2020-kii, gaar ahaana bishii November.
رئيس الوزراء أبي أحمد أيها صنّت كي هوريك على دري إسبايسي كي تلا ده هاي وحانا مركاسي وسمي حزب غران أو يكجران دور حزبي أو كرسان هديغان ندا قومي ده هكو صليسان كاسو لو بيحي بروسبيرتي بارتي تي بيالا فيا دي ده إنا كبيرتوه بي حزب غليرادو الرئيس الوزراء أبي أحمد مركاسي وكرة واغي حيصد أيا كسي درتيها مركي أي تي بيالاف غبستيها دورشو ديغان بشي سبتمبر ee sanadkii aynu ka soo gudubnay talaabadaas oo ka caraysiisay Addis Ababa oo cod bixinta ku tilmaantay mid sharci darro ah doorashadaas ayaa markaasii dhalisay walaac ah in TPLF ay soo diyaarinayso inay ka go'do Itoobiya inteeda kale xisbigaas ayaa ku dooday in ay ka go'an tahay akasimid ahaanshaha markaasii Itoobiya balse uu diidan yahay waxa ugu yeeray isku dayga abi ah ee xukuumadda markaasii dhexe oo awood badan رئيس الوزراء إيتوبيا أبي أحمد ياكو إيدي TPLF إنه ويرارتايا صليق أولي يهي ملتاريق إيتوبيا وحانا يدولة فدرالكو كورا واغضيه إن قبل كاتكريه اللقليي حالات دك دقاه مدو مركاسي اللح بلودة هوادا قبل كاسي أيان اللحري حقاياها قودي غرامدا مدوبي أنتونيو غوتاريس أيا الشاقيه إنو آدوغا ولا عساني هاي حالات ده وحانا أوكو باقي إن سيد دك دقا لو جو ديو دقالكا حقيا ريما دبادة امريكان كاها انتوني بلينكن ايا اربعادي كوبا غيه ان لجوجيا حبادة وحان كحونا هاي هددك مركاسي كوردي مانا ايا دقالكا وحان كوبا غينا ان دك دك لغو جوجيا علادة اسلامركانا نباد لغو صوت دبالو قبالكا بدقابك شعبك ايا امانكو دا ايا مهيما ايو يري قرال وصو ساري حقيا ريما دبادة امريكان كا انتوني بلينكن ميدوغ افريكا او اي حرون تيسو تايا دي سواباها ايا حوغ ساري إن وضع هذا اللغو حاليو حيساد بلسي الدولة فدرالك إيتوبيا أيا ديدان وضع هذا الكاسي سيدا إلو حقوق على مركاسي وشاقين وكالة دوارركا رويتريس وقدن باينتينا حالة دكا تاغن إيتوبيا مهورسي ديكرتاه إن وضل كاسي كالغو دولة دالك إيتوبيا أيا كورنا واغده إن حالة دك دكاه مركاسي هلقليي قبل كوغوي دل كاسي كويا لأي تغريه مركالي أيين الدولة دو مركاسي كو سار تيه قبل كاني عناقبتين يسودو كالي حالة دك دكا golaha wasiirada ayaa qoraal ay soo saaray waxa ay ku sheegeen in xaaladan degdeg ah looga gol leeyahay in markaasii lagu sugo nabada badqabka iyo amaanka shacabka ayaa si markaasii looga hortago falalka dadka u horseedi kara qas iyo xasilooni darro wuxuu golaha sheegay in xaaladda gobolka Tigray aanan lagu xakameyn karin xoojinta sharciga caadiga ah talaabadan ayaa ka dambeysay calo kala latay weerar ay maleeshiyaad ka soo jeeday Tigray ay ku qaadeen sandig military oo ku yaala meel aan sida uga fogeyn magaalada caasimada ah ee Makalla ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa weerarkaasi ka dib amar ku bixiyay in militaryga dalkiisu ay gutaan waajibaadkooda ah in dalka markaasi iyo dadka la badbaadiyo isla markaana ay talaabo ka qaadaan gobolka Tigray oo uu ku eedeeyay in ay dagaal bilaabeen